dowladaha khaliijka ayaa la heshiiyay dowladda Qatar muddo badan oo khilaaf xoogan uu ka dhaxeeyay. Laakiin taa beddelkeeda waxaa soo baxay warar sheegaya in loo heshiiyay dowladda Turkiga. Heshiiska ay dowladaha khaliijku la galeen Qatar ma waxaa lagaga soo goynayay dalka Turkiga? Ma waxay doonayeen inay u midoobaan waddanka Turkiga oo ku yaalla cidhifka qaaradda Aasiya, sidoo kale tana xuduud la leh waddamada Yurub? Waddanka Turkiga oo muddooyinkii u dambeeyay muujinaya siyaasad xooggan oo uu kula barbartamayo waddamada reer galbeedka, iyo weliba sidoo kaleeta isagoo doonaya inuu saameyn ku yeesho waddamada Islaamka. Sidoo kaleetana muddooyinkii u dambeeyay waxaa si xooggan u soo baxayay waddanka Turkiga awooddiisa iyo firfircoonidiisa Bariga Dhexe. Inkasta oo hawlaha Turkigu uu ka wada Bariga Dhexe ay curyaamiyeen dowladaha Griiga iyo dowladda Faransiiska oo aad mooddo inay u dhiladhaansadeen fashilinta waddanka Turkiga, Turkigu wuxuu xilligan walaac ballaaran ka muujinayaa diyaarada dagaal oo uu Sacuudigu u diray waddanka Griiga. Riyaad ayaa diyaaradaha dagaalka ee F-15 u diraysa saldhigga Sacuudigu uu ku leeyahay waddanka Griiga. Warar hoose ayaa waxay sheegayaa in dhowaan ay dowladuhu military wada samayn doonaan waddamada Griiga iyo Sacuudiga. Arintaas micnaheedu waxa ay tahay in waddanka Sacuudi Carabiya uu ku faraxsan yahay samaynayana wax dhibaataynaya waddanka Turkiga oo ay yihiin laba waddan oo Islaama. Inkastoo aad mooddo awoodda hogaamineed ee dunida Islaamka in xilligan lagu dagaalamayo, sida saxaafadda Griigu ay sheegayso, waxaa tallaabada Sacuudigu ay qaadayso lagu sheegay iskaashi military oo u dhexeeya Riyad iyo Athens. Laakiin Athens oo muddooyinkii u dambeeyay dadaallo xooggan ugu jirtay sidii ay Ankara, colaado kala duwan iyo weliba arrimo la xiriira siyaasooyinka iyo daldaloolo siyaasadeed ay ugu furi lahayd, waddanka Faransiiskuna aad mooddo inuu Yurub inteedii kale kaga filaaday, oo madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron isaguna waayadan dambe u dhiladhaansaday xumaanka sheegidda waddamada Islaamka iyo sidoo kaleeto waddanka Turkiga. Ma cadda weli Sacuudigu inuu ku biirayo iskaashi military oo ka dhana waddanka Turkiga una dhexeeya waddamada Griiga iyo Faransiiska, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Israa'iil, kaasi oo inta badan laysku hayo badda Griiga. Sidoo kaleeto badda cas aan idhaahdee Mediterranean-ka halka laysku hayo waa halkaase waxa ay waddamadani doonayaan in ay dhimaan saameynta siyaasadeed ee Liibiya ee waddanka Turkiga. Sidoo kaleeto badda Mediterranean-ka ayay doonayaan in ay waddanka Turkiga saameynta uu ku leeyahay iyo firfircoonidiisa inay dib u celiyaan. Dhowaan ayay ahayd markii Ankara iyo Riyad ay ku ballameen in ay dib boodhka uga jafaan xiriirkoodii siyaasadeed ee muddada baalidka ah, taasi oo ay ku doonayeen in dib walaaltinimo iyo wada shaqayn ay u sameeyaan. Laakiin toddobaadyo uun ama maalmo uun kadib markii ay soo baxday arrintii Qatar iyo waddamada Khaliijka, taasi oo waddanka Imaaraadka Carabta la leeyahay, Qatar maba uusan la heshiinin marka loo fiiriyo waddanka Sacuudi Carabiya. Sababtuna waxay tahay in ay Abu Dubay doonayso in ay indhaindhayso, dibna u fiiriso xiriirka iyo tallaabooyinka ay qaado Qatar. Laakiin Qatar lafteeda oo awood badan ka heshay waddamada Turkiga iyo Iran oo aad mooddo inay ka midaysan yihiin siyaasadda Bariga Dhexe, ayaa iyaduna aan u dhutinin cunaqabataynadii kala duwanaa ee waddamada Khaliijku ay saareen. Siyaasadda Bariga Dhexe oo maalmihii u dambeeyay dansanayd ayaad mooddaa inay dib u soo laba kacleyn doonto mar haddii ay maanta ka dhex taagan tahay Sacuudiga iyo Turkiga. Weli labada dowladood si rasmi ah ugama aysan hadlin arrimahaas, laakiin warbaahinta Gres ayaa waxa ay sheegaysaa in ay arrintaasi tahay mid xaqiiqa ah. Sida ay sheegayaan warbaahintu, kulamo diblomaasiyadeed ayaa arrimahaasi lagu shaacin doonaa, sida ay warbaahinta Griigu sheegayso. Sidoo kaleeto waddanka Griiga ayaa isaguna muddooyinkii dambe noqday mid ka mid a waddamada arrimaha siyaasadda ee waddanka Turkiga loo adeegsado. Waddamada reer Yurub ayaa iyagu waddanka Turkiga mar walba waxay ugu hanjabaan inay cunaqabataynna saarayaan. Sidoo kaleeto waddanka Turkigu waxaa la filayaa dowladda Maraykanka iyo xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Joe Biden in xiriirka labadaasi dara isbeddel ku keento.
inta badan dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya ayaa sheegaya in isbeddelkaasi uu noqon doono mid ciriiri iyo culays badan ku ah ordaga. Laakiin waxaa jira dad badan oo qaba in aysan wax isbeddela yeelan doonin sababtuna ay tahay waddanka Turkiga oo horey uga tashaday arrimahaasi. Muddooyinkii u dambeeyay Turkigu waxa uu ku dadaalayay kobcinta dhaqaalihiisa iyo isku tiirsanaanta gudaha waddanka Turkiga si uu uga baaqsado dhibaato iyo cunaqabatayn haddii lagu qabto musallaf soo gaara waddankiisa. Sidoo kale, xarunta ugu weyn iskaashiga NATO ayaa ku taalla waddanka Turkiga. Laakiin Turkiga oo muddooyinkii u dambeeyay dadaallo xooggan soo saarka hubka iyo isqalabaynta ugu jiray intaba ayaa la isweydiinayaa awooddiisa uu leeyahay waddamada uu isku dhararinayo. Waxyaabaha waddanka Turkigu uu ku guuleystay waxaa ka mid ahaa arrinta la xiriirtay waddanka Liibiya. Sidoo kaleeto waxa uu ku guuleystay arrintii u dambeysay waddamada Azerbaijan iyo Armenia oo uu Turkigu dhinaciisa iyo waxaabihii uu doonayay dhammaan sidii uu rabay ay noqdeen. Waddanka Turkiga bayaan ka soo baxay maalintii shalay ahayd iyaguna waxa ay sheegayeen in ay ka xun yihiin waddanka Mareykanka waxa ka dhacaya. Sidoo kaleetana ay dhinacyada halkaas isku haya ugu yeerayaan in waan iyo wadahadal wax walba lagu dhameeyo khilaafna uusan micno badan lahayn. Arrintaasi ayaa dadku ay siyaabo kala duwan u fasireen. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya ismuujin Turkigu isku muujinaya arrimaha siyaasadda iyo weliba Mareykanka inuu dhankasta ka jira xilligan inay tahay arrintaasi. Madaxweynaha waddanka Turkiga oo ah nin quyar socoda sidoo kaleetana ay sheegaan dadka arrimaha diinta Islaamka ku xeel dheeri inuu Islaamig mayal adag yahay markii loo fiiriyo sida diinta Islaamku ay agtiisa ugu weyn tahay. Ayaa muddooyinkii u dambeeyay guulo waaweyn oo isxigay ka gaaraya cid kasta oo isqabtaan marka la fiiriyo waddamada reer galbeedka iyo sidoo kaleeto kuwa dunida Islaamka ee dadka qaarkood ay sheegaan inay dhinaca reer galbeedka u janjeeraan ay waddamada khaliijku ka mid yihiin. Laakiin waxaa la filayaa in isbeddel badani uu yimaado kadib imaatinka Biden, taasi oo waddanka Turkiga saameyn togan iyo mid taban labadaba ku yeelan karto marka loo fiiriyo waxyaabaha laga filan kara imaatinka Joe Biden.